horumo maqashay keenta ugu weyn adduunka ee ku taala qaaradaha adduunka halkii ay ku taala magaceed baaxadeedu waa intee maxaas ka baxa warbixinta barnaamijkeenan ayaad ku baran doonta amazon waa keenta ugu ballaaran uguna weyn ee ku taala caalamka gaar ahaan qaarada koonfur america siibaan waxay ku taala dalka loo yaqaan brazil oo boqolkiiba 60 dhulkeeda ay ku fadhido keynta amazon waxaa lagu tilmaamay keymaha ugu ballaaran ee caalamka ku yaala ee dhaca qaarada koonfurta america waxaana baaxad ahaan ay ku fadhidaa 5,500,000 oo kun oo kilomitir waxaa dhex mara mid ka mid a webiyada ugu waaweyn ee uguna caansan ee caalamka loo yaqaano webiga amazon keynta amazon waxay ka mid tahay meelaha ugu roobka badan ee caalamka ku yaala keymaha amazon waxaa ku nool qabiilo aada u tiro badan kuwaasoo qiyaas ahaan lagu qiyaasay 400 oo qabiil taasoo qabiil kastaaba uu leeyahay dhaqan u gaara deegaan u gaara iyo weliba af u gaara qabiilada ku nool keymaha amazon waxay u qaybsamaan laba qaybood kuwa ku nool dhanka webiga iyo weliba kuwa ku nool dhanka kaynta oo beeraley ah islamarkaana ka ugaadhsada keynta dhexdiisa keymaha amazon waxaa lagu tiriyaa keymaha ugu hodansan adduunka waxaana ku nool kalabar xayawaanada adduunka korkiisa ku nool sidoo kale midhaha adduunka ugu badan ayaa laga helaa keymaha amazon halka xayawaanada ugu khatarsan uguna halista badan ay ku nool yihiin keymaha amazon keynta amazon ayaa heerkulkeedu gaadhaa 720 waxaanay ka mid tahay keymaha ugu roobka badan uguna ogsajinta fiican tijaabo lagu sameeyey dhirta faraha badan ee ka baxday keymaha amazon ayaa nasiib loo helay in laga sameeyo daawooyin aada u tiro badan kaasoo bulshoweynta caalamka intifaacsatay amazon waxay noqotay meelaha ugu badan ee laga helo looxanta adduunka ugu dhaadheer ee ugu fiican waxaana shirkadaha iyo dowladuhu ay u dhoofiyaan dal badan oo caalamka ku yaala looxanta laga jiro keymaha amazon sida ay sheegtay xukuumadda dalka baraasiil ayaa caddaysay in keymaha amazon ay gubteen wax ku dhow 217 jeer taasoo keentay inuu qaliili ku yimaado keynta amazon haddana gubashadaasi waxba kama ay nusqaamin keymaha amazon inay sii haysato quruxdeeda iyo weliba baaxadda ballaadhan ee ay ku fadhido ka mid noqo jannalka warbaahinta nolosha islaamka oo ku taxnow barnaamijkan aqoon koroosiga ee ka baxa jannalka warbaahinta nolosha islaamka qaybihiisa kala duwan ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyadiina iyo aakhiradaada ku xasuusinaya warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda isla markaana leh adeegyada baraha bulshada moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida facebooka tiktoka twitterka youtubeka instagramka